وواجب دسارا قالي جهاد هي انتي كقيب قادتي هي انتي او اولوليسي هي انتي شاكتي هي انتي دبي عالو لهين قفتوشا كسارتي واجب بيت ايدن كتهي اكران ايداد كقوقادان واتن ويدمتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان ونحر كوالارك وعدكو سودو واتا ورار وربحنو يدعدوين waxaa aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan aan idin kugu soo gudbin doono haddii aad weyn raal u ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow waxa kamid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa shirka golaha wada tashiga qaranka oo ka furmay Villa Somalia xilli mas'uuliyiinta sarsare ee madaxda maamul goboleedyadu ay isugu yimaadeen. Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa kuna faagidi doonaa isfarfariisadka Saciid Cabdullaahi Dani iyo حمزة عبد بر يكولن كاسي وربحنا يكون فلنجن دونا كنا فقد دونا يا دعدو سعر حندره جبر ير لوجود دلي وكد عذي مقدسو ينا حق وربحنا يانو ذي كوجسو قد بين دونا هدول لوين رال وكان نقضه صاحب هذا سيدا توسك إنه وحيرانو سيدا كل وحيبا دابا دونتان وحكم النقض دونا حبنيه هراي وجو إذن شري غيري ذا يا مغناشيا غران تحليل قبر دي كتر سنه هي ادن نبسوغيدا فهد ياسين حاجه داهر اغاسن كي هوري نبسوغيدا سوماليا او انو او لغا دلبداي اني عديان سيدو كلان اي كينان حقتو كو غدامن هدي فهدو كدنبيي يا هدي كاله ايو حقتو نلشهدا يا غريديدا انتبا وحنا دي سو غدبن دونا موقال اما adad iyo xogo arimaha ka hadlayo aanu barnaamijkan ku falanqayn doono kuna faagidi doono soo dhawaada daawadayaal ku biira kamid noqda daawadayaashi saaxiibada sida tooska ah nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawadayaasha sida tooska ah nagu xiranow ayaanu hawada idin kale nahay daawadayaal saaxiibayaal. Shirka wada tashiga qaranka ayaa ka furmay Villa Somalia guriga looga arimiyo Somalia. Xarunta Villa Somalia ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka golaha wada tashiga qaranka kaasi oo u dhaxeeyo dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ka jira dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ka qayb galayaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo shanta hoggaamiye goboleed ee dalka ka jirta. Furitaanka shirka ayaa ku bilowday si arag hordhac ah ama is arag hordhac ah iyo kala warqadasho ku aadan xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkas ah. Madaxda ayaa sidoo kale ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta labada dhinac iyo xoojinta howlgalada ka bilowday dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Xogtu ayaa intaa ku sii daraysa in madaxdu ay falanqayn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo gaadi doonaa gurmadka abaaraha maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadannimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba gunaanadka shirka, madaxda golaha wada tashiga qaranka ayaa la filayaa inay si wadajir ah u soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan qodobadii ay ku gorfeeyeen shirka intuu uu socdo. Qodobka ugu weyn ayaa ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay markaasi gorfeeyeen shirka iyo madashaasi. Waxaa shirkan ku sugnaa Saciid Cabdullaahi Dani, Axmed Cabdi Kaariya Goorgoor, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka, madaxweynaha uu shirku gudoominayay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dhanka Jubbaland iyo sidoo kale ka socday dhanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhammaan xubnahaasi ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi ka soo muuqday kulanka, sidoo kalena goobjoog u ahaa. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Waxaanu markaasi si aan qaadi doonaa qaybaha kale ee barnaamijkan xilli markaasi taagan tahay xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Shirkan ayaa waxa uu markaasi hadaba markaasi imaanaya xilli ay aad u kala irdhoobeen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale
سعيد عبد الله الدني مدحونا جل وجب وبنتلان يسدو كل رئيس الوزراء الصومالية تاسي أول شيء جايو إن كل يدوبيد دحبنا هسي أي سبب تهاي إن كل سيوريسي أي سكو فهم وين أريما سياسة دا سيدو كلنا سعيد عبد الله الدني وكعري سنيا هاي إن بوس كيسا وقاتي حمزة عبد بره دني أيا نسيدو كلا حنداب كاسكا تيريي سعيد عبد الله الدني وسعيد إنو حمزة ويمادو حفيز كيسا يقروي زيكستا أوي حالة دا نقطو وعي بونتلان دور جر سعادو ديدا إنو لكل مر ريزو الوزراء سوماليا مدحوينه دا وحانا أي دعا دا سي تهي مت شعص بحسن أو سيك فول كفولة مركا سي سنولو كل من إن كستو ماان تاي فول كفول وفاديان أو يقوبو دا جوغان عدنا سعيد أيا كل سيو ريسي ديدا إنو سو غار مقدوشو شركان لميدا أو مدحوينو قبتاي كاسي أو يوفوغان أدا كاقا قيب غلي شركان إماتن كسعيد داني إيا كهدلي دا أريماها بدرول كسوماليا أو كلاباشادا قوان كي سيو ري ديد مدا وحي لحريرين أيان دادك سياسة دا فلانقيا إن ومركاسي إساقو قاتاي عما سيدو كلا أولاد عاي ودا هادا لذي أولاد قاتاي حسن شيخ محمود أو يشيسو ودا قارين تاسو كمي تهي دكدي لغد دي ساي قراعد دباها دير إيدان كا يتو بيا آدايا إن مركاسي دولادو يبحين دو توقرش كيدا إسيسو دوان شيهاسي وعو بدامينا يا إن سعيد إيا حسن شيخ أي فرصادة دورة كيشان ودا هادلي دا إيا إن سعيد داني إيا حمزة عبدي بار اللي سوكا ينو لابدان فرصادة دورة أيا كل سيو ريساي مركاسي سور غالا هيد إن لابدان مسول إيا كل ماان عان أرين تاسي كما غاي أود دي داي سعيد عبد الله داني سيكاستا أوي حالة دانو غوتو داني أيا كغدو سن أيا اللي يريشي غاي إنو حمزة أو قاتي كرسيكو وساقو غوبا يي ونبولي لنو لهاي عرداسي حتى يدا او صورد ماضي اللي هي دورشة مدحتين مدى فدرالي غاية سماليا وعو سوى نوري حايي ان حتى او قاطو هاد ديو مركاسي مدحوين نمدى وايي ريزو الوزارها ان ساقل سيو اما قف اساقو او تابعسن اما او وطو تاسي وعي هيد مدو مركاسي سعيد عبد الله داني لبدا نعبا ايساكتاي تاسي او نقطي واح او قوين او مركاسي كعرو داي وعو بلوينكي او قدن بيي حلين تيسا مدحتين مدى بونتلان دا معسن يحي انو سميستو مدو كروسيمو سوغو اديكسان ايا كاركا قفي عودكا ايا اللي هندد كاري ماسي اسا دو دون دولالا دعدا مروغالا ايا كاد دعدا مقدشو قبرد ياد ايا مركاسي وحيالا لغارسي اي تاسي او دا دي دا لغو شاقاي تدبو سنجر بافاينو ديرا دا ايا كاسو بحايا دعدا حنون بادن او كاد دعدا حفاد دا وجير او كاترسن دقمد كاران قبل كاب بنادر taas oo kala latay dilan xandara aha oo loo geystay gabarta 7 sano jir ahayd marxuumada oo lagu magacaabi jiray Nasir Abdul Fattah Abukar ayaa la sheegay in markaas ay dishay haweenay shaqalo u ahayd taas oo isoo xireen ciidamada amaanka Soomaaliya ehelada gabadha yar ee la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore loo sheegay in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha kadibna sidaasi ku geeriyootay balse waxa ay tilmaameen in arintaas aysan waxba ka jirin isla markaana la dilay gabadhooda yar Abi Abdul Fattah Abukar Ali oo la hadlay RTN Somali TV ayaa shaaca ka gaaday in gabadha yar jirkeeda uu ka muuqday dhaawac ka dhashay jirdil xoogan oo loo geystay aniga waan ku qanci waayay hadalka la ii sheegay marka saldhiga kaaraan ayaan tagay waxaan ku sameeyay dabagal ciidankii aniga waan israacnay guriga oo dibka ka dhacay ayaan tagnay waxaan noo cadaatay in gabadha laf markaasii la falay oo dhibaato badan jirkeeda uu ka muuqdo ayuu yiri Abi Abdul Fattah Abukar Ali oo la hadlayay RTN Somali TV sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyay ma aheyn mid saaka kaliya dib loo geystay dib fara badanna waa ka muuqday dhankeeda hooyada dhashay gabadha yar ee sida arxandarada loo dilay ayaa ka warbixisay dareenkeeda iyo waxay la kulantay markii ay dul tagtay meedka gabadheeda aniga saakay iyadoo meeda ayay soo wacday haddii aan u tagayna anugta naf kuma jirin waxaan u maleynayay inay caadi u dhimatay dagar ayaa ku yaal marna isma lahayn ama isma dhihinin ayay tirahay Nasro ugu dambeyntii waxay qoyska fariin u direen dawladda federaalka Soomaaliya
oo ay ka dalbadeen in cadaaladda ay marsiiso haweeneedii ka dambeysay dilka gabadhoodu sida ay markaasi hadalka u dhigtay ama ay sheegtay mid ka mid ah dadka sida weyn ula dhacsan Fahad Yasin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi siinayo sidoo kalena dirayo farriin nasteexa ah oo ku socota midowgii musharaxiinta mucaaridka ahaa iyo sidoo kale Aqali Guhaad oo ah hooyada Igraan Tahliil Faarax isagoo hadlayay waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman kiiska Igraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar da'yar oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya oo la waayay taasi oo ay dileen Al-Shabaab sida nabadsugidda Soomaaliya ay sheegtay inkastoo mucaaridka iyo qoyskeeda ay dhinac kale u jeediyeen si kastaba xaaladda noqoto kiiskan ayaa ahaa mid soo jiitamaya muddo sanooyin ah ama ku dhawaad markaasi laba sano iyo bad si kastaba xaaladda noqoto waxaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa arrinta ku gadaaman kiiskan oo muddo laba sano ah markaasi sii socda iyada oo weli si sax ah loo ogeyn halkii aaday iyo cidda dishay inkastoo isku turtur badan uu maray hoggaankii iminka iyo hoggaankii hore waa uu mas-uulkan ama markaasi nabadoonkan uu ka hadlay arrin ku gadaaman in la bidaamiyo sidoo kalena arrintaasi la caddeeyo haddii baaris la sameeyo ay jirto sidoo kalena bannaanka la keeno sida uu hadalku u dhigay wuxuu sheegay in weli ay markaasi xubnihii iyagu horay ugu eedeyn jiray hay-addii nabadsugidda Soomaaliya iyo hoggaankeedii xilligaasi Fahad Yasin iyo hay-adda hay-adduba maanta haddii xafiiskii joogaan ha caddeeyaan ayuu yiri isagoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa eelahaa Igraan Tahliil nabadsugiddaa dishay Fahad Yasin baa diray waxaa laydinka rabaa arrinkii aad ku dhawaaqdeen in uu meel ku gabagaboobo